بسم الله الرحمن الرحيم شعب كريهر قيسا وحي نقصه فوق لي مالين كلي أو قيمة بدن مالين لينو مغالدين نديفين شرني مالين لينو قدن شرني واجبك ودنيا دينا سارن خميس سو سعوتا وبشو تهي لحيا لباتن ومالين تي نقو تلقى لي أول الله نديفين تمغالد هرقيسا ومالين تي دقموينكو ay dhamaantood ka qayb qaadan jireen nadaafadda iyo nadiifinta magaalada Hargeysa waxaan filayaa maalinta khamiista qof waliba inuu doorkiisa qaadan doono oo kaga dhex qaadan doono degmadiisa iyo halka uu degan yahay nadiifinta magaalada waynu ku tartamaynaa degmo waliba waxay isku sameeyaan isku tashi ku qotama dadka degmada degan inay gumcaha is qabsadaan oo ay ka qayb qaataan ololaha waxaan rajaynayaa in degmo waliba ay si weyn u soo baxdo qof waliba xilkiisa iyo waajibaadkiisa uu guto si marka aynu u aragno degmooyinkeena oo nadiif ah degmo nadiif ah markaynu helana waxaynu heli doonaa magaalada Hargeysa oo wada nadiif ah dadaalkaas ayaynu maalinta khamiista ka wada qayb qaadan doonaa dhammaanteen inagoo isku duuban walaal ah wada jirna oo gamcays haysana waxaan rajaynayaa in sida annaguba aanu u sugi kari la'nahay maalinta khamiista in idinkuna sidaas oo kale u sugi kari la'dihiin waayo maalin aad gudatay waajibka uu dalkaagu kugu leeyahay inaad dalkaaga u shaqayso ayaynu wada gudan doonaa insha allah oynu isugu soo bixi doonaa degmooyinkeenna iyo xaafadaheenna qofka inoogu yarna ee aan ololaha kasoo qayb gelina wuxuu qaban doonaa marka uu jidka marayo ayuu wixii ishiisu diida qaadi doonaa hooyaduna waxay xaadi doontaa ugu yaraan gurigeeda hortiisa guul baan ina wada rajaynayaa waa inuu iyo khamiista iyo 26-ka bisha iyo magaalada Hargeysa oo aynu wada nadiifino wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu maalinta khamiista oo bishu tahay 26-ka bisha 8-daad 2021-ka waxaan noo astaysan barnaamijkii ololaha nadaafadda caasimada jamhuuriyadda Soomaaliland muwaadin kasta iyo qof kasta oo reer Hargeysa waxaan ku codsanaynaa inay maalinta ololaha nadaafadda ay nagala soo qayb galaan dhammaan shacabka reer Hargeysa waxaan ku codsanaynaa inay mar labaad nagala soo qayb galaan oo barnaamijka ay nala wadaan sidoo kale qaybaha kala duwan ee dowladda ururada bulshada